waxa maanta dilka ka badbaaday guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda ee degmada wadajir, maamulka degmada wadajir iyo dharkeylaa ku tuumaynaa, ayaa ku tuumaynaa. waxaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee wadajir ahaa Fiyaan Biiran Liliira oo xawaadla laamiga dhexdiisa lagu dilay. waxaa ku xigay nin la yidhaahdo Buris, laamigaa lagu dhex dilay. Tuuraa ku xigay laamigaa lagu dhex dilay. Cabdifitaaxa ku xigay laamigaa lagu dhex dilay. Shuuri Faaraxa ku xigay laamigaa lagu dhex dilay. Degmada wadajir waa meeshii aan xaquuq badan aan ku lahayn ay dadkaani ku lahaayeen, waa meeshay matalaad badan ku lahaayeen, 4.5 na ay xaquuq u lahaayeen. waxaad moodaa dilkaasi ma wada ahayn shabaab, ma wada ahayn qolada dadka disha, ma wada ahayn meel baa loo nisbinayaa. wax ka badan degmada wadajir ayaana isugu kaayna darsan, waa wax ka badan degmada wadajir. dowlad goboleedka Hirshabeellaha isugu kaayna darsan oo waxaa aragtay idhex yaallaan hadda. marka dowlad goboleedka Hirshabeelle naftiisu wuxuu noqon doonaa sida degmada wadajir uu noqon doonaa, asalkiisa sida degmada wadajir ayuu noqon doonaa. 4 sanaan soo joogay Jowhar, wixii ka jiray waan ogahay, sidii wax loo maamulayo waa ogahay, sidii ahayd waa ogahay. ma kala tegayno dadka hadda degmada wadajir maamulka u ah, ma kala tegayno, weligeena isla soo joogni, waana isla joogi jirnaa, joogi doonaa haddii alla idmo. waxaa naga dhexay doona xisaab badan oo dhaqan, waxaa naga dhexay doona xisaab badan oo dhaliyo, ma kala tegayno. laakiin waxaan leeyahay in arrintu siday kusoo socod jirtay laga bedelo, dhaqankay kusoo socod jirtay laga bedelo, siyaasadday kusoo socod jirtay laga bedelo, wax qaybsigii ay kusoo socod jirtay laga bedelo, loo noqdo dhaqan xalaal ah, loo noqdo dhaqan aan dil ahayn. loo fiiri dadaa ka sabray dhulkoodii, dadaa dhulkoodii ka sabray, oo dhul ay lahaayeen ka sabray, oo dhul ay hore u lahaayeen ka sabray, oo guryahoodii ka sabray, ma ku habboona saas. dadka wax badanaa kasoo dhexay jiray ilaa abaad, hadda kadibna ka dhexaynaya xilkaasaa la leexsanaya oo la ogolay, oo weliba xuquuq maan waxaan ku leenahay, xuquuqdii aan lahayn kuma lihin wadajir, kuma lihin dharkeyle iyo wadajir, xuquuqdaan lahayn kuma lihin. dadaa isisaartay iyagii, dadaa isisaartay, dadaa isku haysta. markaasi tii kasoo gudbana tii hoose ku darsadeen, ha ku darsadaana haddana cadkii daciifka aan ku lahayna degmada wadajir ayay waxay sameeyaan, kii loosoo magacaababa dilaan, kii loosoo magacaababa si quruwaytay u dilaan. halaal maaha wax qaybsigaas, halaal maaha 4.5 maaha, sidii lagu soo heshiiyey maaha, sidii hore dadku uga dhexaysay maaha. waxaan leenaa maalin walba kuma soo baxayno meyd, maalin walba meyd kuma soo baxayno, maalin walba dhaawac kuma soo baxayno, maalin walba in ninku yaqaanaa ku dilo, nimada ka cararayn oo diriskaaga, nimada iska jiray oo diriskaaga, nimada ka baqay oo wax kaala dhexeeya, oo maalin walba dhuumaal kugu dila kama baxsan kartid. ama aan ogaal isku dilno, ama ogaal waxaan isku lahayn aan ku qaybsano, ku wada xisaabtan. wax badan hir wax ka dhexeeya degmada wadajir iyo dharkeyle wax ka weyn oo ka badan oo abadaha naga dhexeeyey ilaa haddana waa naga dhexeynayaan. waxaa dowladda federaalka ka codsanaynaa marka, haddii annagu isxallin waayna inala xallin tegaysaa, haddaan is-ilaalin waayna inala ilaalin tegaysaa, haddaan wax qaybsan waayna in wax naloo qaybiye tegaysaa. waxaa maanta dilka ka badbaaday guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda ee degmada wadajir, maamulka degmada wadajir iyo dharkeylaa ku tuumaynaa, ayaa ku tuumaynaa. waana wax horu soo jiray, inta kuusoo jiray aad arkaysaa, waa 12 wax lasoo dilay, 12 waa iskoo gaabiyey, waa 12 intaas kuma wada tuumayna shabaab. waxaan ku tuumaynaa dadka walaalaha nahay ee aan deegaankanaa ku tuumaynaa. intay ni weyn ay naga dileen, ay na shiiqa dileen, aan isdhaafnin ma la xisaabi karo, oo si kaleera loo dilay, oo laamiga dhexdiisa lagu dilay, oo yasoo dhaa gurigiisa lagu dilay, oo aanaan ahayn shabaab. waxaan leenahay aan wax qaybsan 4.5 xaqaan u leenahay. guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda uyaa hadda wax xaqa uma lihin, ka weynaa xaq u leenahay. degmada wadajir wax ka badanaa ku leenahay, wax ka weynaa ku leenahay. dharkeynle inaga wax ka weynaa ku leenahay. ama dowladdu waxaa noo xisaabiso oo 4.5 waxaan u lahayn aan helno. haddii aanay dowladu ma jirto, dowladu ma jirto yaa
وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك أن هي أنا دولة دكومة هاينو هي أنا سياسية دولة دكومة هاينو وسائر المال دكومة هاين أنا ما أدري دكومة هاينو وحبرش دكومة هاين أنا ما أقول دكومة وحقو هاين ما جبتو تالي غيب يا راشا كومة هاين أو إذا ما دكومة هاين كوم ملتير كومة هاين كوم بلوس كرو كومة هاين نبس كود كرو كومة هاين حتى درجتي أن حقو لهين حتى ما هاين محاكين محاكين أي محاكين دولة دان ويدينية دولة دو حنلا ده دي دولة سومالية تاي ماذا حوينها هذا التاجن أو للا هي الحلكي سادة ماذا للا يا واحد بدنا حلكو دي صور دمالي إن حساب كاسو جرا هدول حلك كده عن هاي وهذا هدول حلك سياح أنا هاي وهذا ويلا يكسو علش هو يهرو حلك كده جينا وحنا له عيد السد عنو تاجن تا عاد ماش كنت جوتين عاد كفير سنة عاد بيكو فير سنة سين سو مالي ده نوش شيء دولة الفدرال كان نوش شيء هي هذا سياسي كان نوش شيء وأنا كل جد بتوتا إدا أنا واحد سوق أنا درسن واحد لرد عند دقمة كوي أي سوق درسن أنا أقول درسن هرش بلا سوق أنا درسن وعارك سدات سنة بس تعرف أفر سنة ولا سوق بدي إيه الله بس أنا هذا اللي قول لحجره إيه الله بدم أنت على سيد ستة بلد وين ده كسر تجي قبل كيران كسر تجي جوه ده دولة كنول وده كريه يعني دولة دي أهان غبا أمي أهو مو غبا نجوه كم إيمان هل بدنا نرش ولا أنا هاي ده تمر كي هرس سوق قصب ده كا حد دروي اللي بوحي راح غارك ودين وقصبان أو دولة دي بقى تعالى كم ده أنا لكن هدي ده حكاوي ما ده كي ما قصب كرتي هدي دين مكاوي ترى ده كي ما قصب كرتي هدي دول ما أدي يعلم كله ترى ده كي ما قصب كرتي